الله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، وحمانت وبشا أكتوبر أي لحتهاي لبدا كوني لباتني أفر كولا إسوي مد علماء إيا مدحضة قار كم من علماء إيا مدحضة صوماليات كينيا شر هالمالي سعودي وأي سوء أبو شيء هيئة النملة أي هل كان كذا حي شركة أمريكا وحاكسة بحي قامو دي مرمنا أما بيان إن إذا لقي بسنه ولا ليال أنت أنا بلابين سيد الله سعوتين وحدوان قبل هذا كوستيغا أما حبتا ذلك كينيا قار كم إذا كانت يدا أي سكم ممنوعين أو أي توجيين استعمالك جديدة يعنيتانك قاتك ميراغا مركا أرنتها سوان وهم بليينينا ولا عليهن ريكوستيغا أنه تاك الدولينا با هل كان وحاي سوي يميد مضحدي يعلم دي صوماليا قار كم ذا كينيا وحاينا مانتا آد وحلين لباتها وقاتك إيو مخادراتك كلا أيكوها يان بلشدا دوت دير يفلنقين دير كدب وحال إسلاقاتي قوامو قام هذا سارب أمريكا هنا أن مارتي إذا كنت الأخير يو أنجو علماء دي يو مذحضة صوماليات كينيا وحن سوون متشير بلارن أو أنك جهد ليني أرنت خصاب سن مقدرات ك أو قاتك وهريو وحن نسلق هذا ني قضى بذا صوص هذا وحن سي قطر دير مركو رجوا ولا عسنا هاي سامين تبحسن iyo waxyeelada oo qaadka iyo mukhadaraadka kale ay ku hayaan bulshada Soomaaliyeed ee Kenya anagoo ka duuleyna sharaacadeena Islaamka oo daryeelka bulshada iyo dibka faraha badan oo qaadku ku hayo ee ummada aan hadda ka hadalay aadna uga warwarsan dhibaatooyinka caafimaad dhibaatooyinka amni iyo dhibaatooyinka kala duwan ee uu qaadku u geystay ama ku hayo bulshada waxaan oo muuqatay qodobada soo socda koow ee ciribtirka qaadka waxaan naga go'an hadaan nahay wax garadkii inaannu ka shaqeyno sidii loo ciribtiri lahaa qaadka miraaga iyo mugukaaga iyo dhammaan mukhadaraadka kala duwan ee la isticmaalo loogana badbaadin lahaa arintaas bulshada waxaan ku baaqaynaa mamnuucida isticmaalka qaadka iyo mukhadaraadka kale iibinta qaybinta noocyada kala duwan ee mukhadaraadka oo ku jiraan qaadka iyo magukaaga iyo wax kasta oo la halmaala waxaan ugu baaqaynaa dawladda inay dib u eegto sharciyada ku saabsan isticmaalka qaadka waxaan ku boorineynaa xukuumadda inay dib u eegis dhameystiran ku sameeyso sharciyada jira ee la xiriira xakamaynta maandooriyaasha si loo hubiyo inay bulshadu ay badbaadaan oo ah waajib dastuuriga oo dawladda saaran ilaalinta caafimaadka iyo nabadda iyo maaraynta wanaagga bulshada waxaan ugu baaqaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo waxgaradka meel walba ay joogan inay ka qayb qaataan wacyigelinta ku saabsan khatarta isticmaalka mukhadaraadka iyo dhibaatooyinka oo bulshada ku hayo inay bulshada dhan ka qayb qaadato oo waajib culimada saaran kaliya ma waa waajib bulshada dhan saaran waxaan ku boorigelinaynaa hay'adda NACADA iyo wasaaradda caafimaadka inay fuliyaan olole waxbarasho oo ku saabsan khatarta bulshada khatarta bulsho dhaqaale iyo caafimaad iyo qoys ee uu qaadku ku hayo bulshada waxaan xoog saaraynaa muhiimadda ay leedahay in la taageero shakhsiyaadka la halgamaya balwada yani in la taageero oo maaratay lagu dhiirigeliyo joojinta qaadka weey shakhsiyaadka la halgamaya ee raba inay ka soo noqdaan qaadka in la taageero oo bulsho ahaan iyo qoys ahaanba loo taageero laguna dhiirigeliyo waxaan ku baaqaynaa la shaqeynta hay'adaha dawladda ee maaratay kordhaga mukhadaraadka sida NACADA iyo wax la mid ah inaan la shaqeyno kuna dhiirigelino maaratay arinta iyada ah qodobka 7 waxaan maaragtay kubcinaynaa qiyamka islaamka waxaan sii wadi doonaa ilaalinta iyo kor u qaadista caqiidada islaamka iyo qiyamka dhiirigelinaya nolol nadiifa islaamku wuxuu dhiirigelinayaa nolol nadiifa oo caafimaad qabta oo fayow annagoo u adeegayna bulshooyinka
bulshooyin keenna bayaankan waxaan ku xaqiijinaynaa sida ay noogu go'an tahay abuurista bulsho badbaado leh caafimaad qabta qoysas dhisan oo barwaaqo ah kana xor ah waxyaabaha maandooriya ama maskaxda ku ciyaara إلهي وحن كبرينا إنه توفيق لنا وافجيو وحبيان كان كصحيحا قار كم ذا مضحذا يعلم ذا صوماليات كينيا والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.